madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada xafiiskiisa ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxa uu ka hadlay cudurka coronaviruska ee adduunka aad u saameeyay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay barbara taagnaayeen guddi uu dhowaan ku dhawaaqay oo wasiir ah waxa uu sheegay in shalay baaritaan lagu sameeyay xuduudka Soomaaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Puntland iyo meelo kale, taasina ay ka badqabaan baaritaanada soo baxay natiijadoodii dadkii la baaray. Waxaana uu yiri madaxweynuhu kale adduunka ku faafay ee fayraska ilaahay inooma keeno, laakiin adduunka dadkii ku noolaa meel kastaa jooga adduunka dacalkiisa warwar buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamka ay kala mid tahay cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ay kaga diyaargarowday inaguna taa adduunkeenu kala mid nahay. Ilaahay mahadii maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka waxay la baaray tiradooda ardii sheegi doonaa muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airborka aynu tagnay aynu goobaha dalka laga soo galay waaweyn dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa xuduud weyn bay leedahay waddo waliba furantay laakiin meelaha socodka u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kontaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u istaandara. Marka maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddada soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale kasoo galay ee lagu inagu soo gala allah dee alla ilaahay mar ka magangelina inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inuu ka fayownahay gudaheenna anaga waxba ka dhicin la imika meelaba rug caafimaadba. Waxaanu xalay kusoo hoyanay sida xoolaha la raacana xalay maxaa lagu soo hoyanay waaguna ku baryay. Shalay maqribku wuxuu noo dhacay tukaraq waxaa la baaray oo soo maray 109 qof dhammaan way caafimaad qabeen wax laga shakeela maara. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontroolkii ay yaaleen baaristu way caafimaad qabeen. Dahar 19 qof baa soo maray way caafimaad qabeen 19 qof. Wajare 504 qof baa kasoo galay dhammaantooda caafimaad qabeen wax lagu shakeel lagama arag. Berbera waxaa kasoo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta baashir kama soo gelin waa caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi cado 138 qof baasan jara wax laga shakeel lagama arag. Egaal airport waxaa kasoo galay 226 qof wax lagu shakeel lagama arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagu gobolku noogu dhacay ilaa imikana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa la soo tabinayaa weli wax shaki u kaysa mahayno. Taxadirka waxaynu salaa u leenahay inu isugu xidhin warka ilaa goobta ilaa madaxtooyada ilaa wasaaradda dee dalinka inugu soo dhawaaday marka cabdisabiin hore lagu sheegay dalkii inuu isu furan yahay cabsiyo mudan qabna inu iska wada eegayna arrinta. Marka ilaahay mahadii waa noqon qabna waxaan soo qabnaa warwar adduunka oo dhan qabo gobolkeena kasoo dhawaada. Geesta kalena madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay saameynta dhaqaale ee adduunka uu ku keenay cudurka coronaviruska, sidoo kalena waxa uu sheegay in ay Soomaaliland dadka ganacsatadii u naxariistaan bulshada ay wax ka iibiyaan. Waxaana hadaladiisi ka mid ah caalamka oo dhan baas ku raacsan inagu meelo badan ururkooda waxa ku jirta nolol maalmeedkeena sayladaha xoolaha shaqaalaheen u badan ayay ku tagaa suuqyadan wax lagu iibiya ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu yilow kala adeegtana dadkeenna inta u badani iyadu u shaqo tagaa oo ka maarmi karaa. Haddaba waxa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka si aynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonayaa inaan u sheego ummadda Soomaaliland iyo dadka oo dhan iyo wixii deganba
inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amarkaba bixi karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadka. Istaag taagnoob, goolana ku xidhan waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisu raacaya, jananku tiisu raacaya, saxafigu tiisu raacaya, ninka baacbisharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saar nabadgalo. Laga bilaabo imika maalin walba guddiyeen waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin waano iyo haddii loo baahdo amar iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmaya oo ku saabsan uun caafimaadka. Duruufo adag bay ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa lixdan magaalooyinka jooga quutilmaalmeedka waa shimbiraho kale way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax sayladu tagaa suuqyada kaleu tagaa wuxuu la soo noqoblu soo hoyda. Markaa sida dowladda waaweyn wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen deesmooda xiri karo. Laakiin war maa warsi qaadano. Markaa haddii alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda iyagu maanta laga bilaabo sibay u hawlgelayaan goboladan oo laga soconaya degmooyinkan waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantirameeyo lixda magaalo ee waaweynba xadkeena dheer meelaha la tegi doona meelaha laysta ay ugu dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa caafimaad. Diyaarado badan ma lihin, diyaaradaha yimaada waxaa ugu badan taargisa timaada ee baashirkasta inta ka soo gada xuduuda ka badan dadka Ethiopia laga soo qaado boqol ama laba boqol bay soo qaadaa waa arkaysaan uga jaala ka xoogeyn uga jaala shan boqol ee laga soo gala labada boqol ee kasoo degay boorku waa bay urursan yihiin waa la ururin karaa waa la qaban karaa. Marka waxaanu haynaa xad la weecado ilaa iyo ceelaayo u boosaas agteeda barsa u raaca xadka halkaa ka wareeg boohoda dhaaf kasoo wareeg xadka xeebta dib ugu noqo. Xadkaa waxaanu kaga mid gelinaa oonu talaabo qaadanaa in dowladaha aynu jaarka nahay bari iyo galbeedba dhinaca bari waa Puntland dhinaca waa Ethiopia waa Jabuuti inaanu iyagala leeyahna xiriir aad iyo aad u midaysan. Waa Maxamed Xuseen Jaamac iyo Xamsaad Darbaani qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland telefishinka Star.